ما وقتي دقيا يدري نمشي شيء يدعس نمدا قالذي جدا نداشت يا ذنب دعيس ما نقول داردش تقاين هذا لأن كنت عينا ترى عقب عيد الله دادنا قحرو أنا من ذلك صاحبي تقلي ترى هذا تعرف يا ترى في ذنك حريا وحتى ميجا هذا الإيد دارت ما انتبه كشيء ذنك دوبة يا هذا دبع سنان تيا دقني هذا وحيد تري ترى الله نقاط دون تحماتن ما انتبهك الدقيا مناسبة بلان بقرنا يا هيد فريتان كسنة دكسية كعصبة لبكون لبي لباتنك يا لبكون صدحي لباتنك الدكتور قصر دحيمة مشافي مقالة قبلي حفلة بلارنا وكقبسون تبر حد سكولك وحقص وقيب قلي قدونك وحبر شدا ما ملك دك مدى حلبان والدين يا مرتي شرف كل هذا ترى بدن الدكتور قصر دحيمة مشافي يا دور مغدك قاتي كبعنت يا طيانت وحبر شدا مقالة يا إن الله إنك لو تربية يا عقون طي كتابك إلهي الشرع عدا إسلام كا kumaran kuno arday ayaa hadda wax ka bartay dugsiga imaam mushafiic kuwaas oo duuxaya kuna naaloonaya aqoonta taaba gashay ee dugsiga imaam mushafiic horseedka ugu yahay guud ahaan gobolka gabiley dugsiga hoose dhexe imaam mushafiic ayaa ahaa dugsigi hoose dhexe labaad ee ugu horeeyay magaalada gabiley laga taaba galiyo xagga dugsiga sare imaam mushafiicna uu noqonayo isaguna kii labaad ee laga yagleelay magaalada gabiley waxana ka aflaxay dugsiga hoose dhexe imaam mushafiic kumaran qof oo dhamaantood ka hawlgala laamaha dawladda kuwaas oo noqonaya marii iskuulka soo saaray وغورنتي مامولها غودا إما مشافعي بريمري عن سكندري محيدين عبد ورسامة أيها كشيكي مراحل كي كلا دوانا يو دوكسيكو سامري إساقو سيداو كلا بلشادة ورشاقين وفرين يهي دوكسيكا سرى إما مشافعي دوكسيكا إما مشافعي كلي تاريخ دي ساكو ديران مايو وان كشيكي يي كوب يساقاشا كي لا مانتا يو سو شاقين يي حفلة دان مانتا ينو فردين آنا دوا حفلة دي أول باين نقب سيجن چرنة متكمدا أو أي نكوك دون سينا ينو أرضيلا جايس دي أي متاستين كالمي أي كالقلين ardayda kalena aynu ku hambalyeynayno waxaan leeyahay dhammaan ardayda hablayeynamaba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa kaalmaha aad soo gasheen iyo sida aad u soo dadaasheen waalidkana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin si aad u soo barbaariseen ubadkiina ee aad ugu soo dadaasheen waxaana la idinka rabaa waalidow ubadkiina inaad gacanta ku haysaan oo aad xidhiir la samaysaan macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan dugsiyadaba ilmuhu waxa uu noqon karaa ilmo toosan oo hagaagsan marka ay isku xidhan yihiin maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintu dugsigan hoose dhexe imaam shaafici sannadan maanta imtixaankii aynu galay waxa uu ka galay gobolkeenna kaalinta koowaad dugsiyada kale ee gobolkana kaalmo fiican bay ka soo galeen siiba sekendariyada iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dugsigii sekendarigu dadaal fara badan oo la sameeyey waa inoo furaya sannadan maanta ah wana iyo tuuba inoo furan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waalidiinta sharafta leh qiimaha leh waxaa kaloo geli ka dambaalka inooga furan dugsigii baramariga isagana kusoo dhawaadaan leeyahay macalimiinta gudoonka waxbarashada mas-uuliyiinta waalidiinta iyo ardayda wax ka bartay dugsiga imaam mushaafici ayaa dhammaantood taabtay xaqiiqada dhabta ah ee waxbarasho ee dugsiyadani ku gadaaman dhammaantaya waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulaha dugsiga muxyadiin oo ah rag waxbarashada raad weyn kule qayb laxaadlana ka soo qaatay waxaan leeyahay dugsiga imaam shaafici waa dugsigii labaad ee laga aas-aaso gobolka gaar ahaan degmada gabiley saawida waxaan kula dardaarmaynaa waalidku inay caruurtooda ay mutaabaceeyaan ay daba socdaan macallimiinta iyo maamulada dugsiyada imaam shaafici iyagana inaanu ku dhaahno waxaan kula dardaarmaynaa inaad daba jibaartaan waajibaadka idin saaran ee aad idinku isku xilqaanteen bismillaahi raxmaan raxiim dugsigan imaam mushaafici wuxuu ka mid yahay sidii horeba loo sheegay dugsiyadii ugu horreeyey ee laga aasaaso degmada gabiley waana dugsigii ugu horreeyey ee baraafada ee ka howlgala gobolka gabiley ee gaar ahaan degmada gabiley oo ay maanta ka qalinjibiyeen arday aada u fara badan oo ka shaqaysa dhammaan hay-adaha dowladda dhammaantood meel kasta ay joogaan taasina waa midhaha uu iskuulku soo saaray edabtiiyo asluubtana iskuul waayay loo bogay macallimiintii dugsigaygaay dayrkii aqoontahay horumarkii adduunkiiyo heerkan maanta joogana kuwiii horseedow hormuud aan ku faaniyo haga weeye igu filan tacliintaadii barteen iyo tacabkiinii lumin maaye waan tixraaci weligay dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo hoyoy dhabtii waxaad dhashaa geesi dhiidhiyaayo habla dheemano waxaad dhashaa qurux la dhaafayno admiga dhammaantii kolkan dhinac ka soo firsho qofay hooye dhalin maba jiro nasa loo dhigayne wuxuu ahaa imaam shaafici iskuulladii ugu horreeyey laga aasaasay gabiley waxaan leeyahay ardayga kaalmaha hore galay waa hambaliyo ardayda kalena waxaan leeyahay dadaala dadaal baa wax lagu gaadhaa
waxaan aad ugu faraxsanahay hablihii quruxda badnaa ee ka hadlayay xijaabka. Waxaan leeyahay hablahayga xijaabka ha la ogaado. iskuulada imaam shaafici haddii si loo eego brifid maaha, brifid waxaa la yidhaha dukaan. iskuul qof leeyahay oo isagu uu mas-uuliyad oo dhan leeyahay, laakiin kan hay-ad baa gacanta ku haysaa. haddii ay guddi noqoto dowladdaale, macnaheedu waxa weeye dadkoo dhan buu ka dhexeeya oo qof qura go-aan kama gaadho. markaa brifid lama odhan karo, laakiin waa iskuul public ah, inkastoo dad gaarihi ay xukumaan. ta kale waxaan ku daraya, waxaan leeyahay hambalyo. ardaygii ugu sarreeyey gobolka ee dugsiyada hoose dhexe ayuu ka mid ahaa. waxaanu garab taagannahay cid kastoo waxbarashada waxtaraysa, waxaanu garab taagannahay iskuullada sidan oo kale u dadaalaya. anaguna waxaan diyaar nahay ka dowlada hoos ahaan wax kastoo carqalada oo idinka hor imaadaa inaanu qaybtida qaadan doono insha allah, si iskuulkaasi usii socon doono ood ubaxaa dalka aad idinkuna wax u bari doontaan. waxa ilaahay mahadiya waalidkii soo barbaashay halka idin keenay, iyo macalimiintiina si wanaagsan ee xaggan idin keenay inaad aashataan oo la shaqaysaan una ducaysaan insha allah. iskuulka imaam shaafici waxaan rajaynaynaa insha allah guul iyo gabanimo. dhinaca kale waxaa jaayisadaha iyo abaalmarino la guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sane dugsiyadkii hore ee dugsiga imaam shaafici. waa jacfar cawil hereri, magaalada gabiley.